بسم الله الرحمن الرحيم كلن ونكسن قضبضا ومهم سن ورك الصومالي دي عالم كوحا وقدرون سورة قلما دي اندي بلوفة سحدو لما دي دي عالمي قهاي الصومالي من جري كوي كبحي جري كدب بالكبضن وحنباد اي سارنيت الصومالية محاها دبا سوكر دي او اسبد الكاس لو سمين كرا كلن كمدحوين فرماجو ريس الوسارة غير يحبنا كسعود الدولة قدر اي ليهين كلن كاس يوحا او كساب سيني هاي فافاين نكوبان او انكو غاني فشل كأحمد مدوبة سوو جاهي يعطسيكي او قدن بيه او قد بيه جوابت لغسية محايا هاي سدح عرين او سامين تيدله ايا لغا برتي سؤال ويدين تي مدحوين هالسومالي لان مصبيحي عد يفرين تقو دن كاس في اللسومالي ادري موغالكا حاني قبشادي وقوينيد ايا هاد اللدول ايجي دمان سياسيين تدولد دا معارض كاكوا سيدا مدحوين اياشي هرئي دالك حسن شيق محمودي شيق شريف شيق احمد سياسيق عبد الرحمن عبد الشكور ورسمي حبناها كله اي دولد دو داليشا لدى بجوغا قلافك قبل كذاك جرا يدقنين اللقاء بحنا يسكو دعيو كدل شقلافك حرقفت هاد اللدريم ايو غضب كدي بدنا وحاني دين هينا بقول ايا اللباتن ايا اللحم اللي شيئا اي دولد مصر شيكتي اني كدلين خول قلقار او اللقاء فولي قعان كسيناي وديار قروب غضب بدا صوفا باسن هدو الهي راليك النغضو وحاني غضو وحي كوبيق انتهاي افرت بيش شنادي مي سند اللباتو كوني اللباتنك واركي اوفيتسن aan ku bilaawno dawladda federaalka Soomaaliya ayaa xanay qabashadii ugu weynayd hadda dul dhigtay madaxweynayaashii hore iyo siyaasiinta mucaaradka ku ah dawladda Xasan Sheekh Maxamuud Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo wasiirkii hore ee qorsheynta Soomaaliya Cabdiraxmaan Cabdi Shakuur Ursami ayaa taa ka culus ay dawladdu saartay waxana magaalada Muqdisho waayeen aad loo hadalhayay xogaga wadaniyinta kuwaas oo la leeyahay dawladdu waxay u adeegsanaysaa cid walba loo arko in ay talaabo ka qaadaan mucaaradkana la safan waayahan waxa la leeyahay arinta ugu weyn ee dawladdu isticmaalayso ayaa waxa ay noqotay dhalinyarada xogaga wadaniyinta kuwaas oo laba qayb loo kala qaybiyay qayb dhanka hay'adaha iyo xafiisada dawladda ugu muhiimsanaa lagu wareejiyay iyo qayb dhinaca nabad sugidda la shaqeysa isla markaana qofkii loo arko inay dawladda mucaarad ku tahay ay talaabo ka qaadaan inkasto Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo waliba madaxa xisbiyada qaranba ay waayeen noqdeen kuwo u dhawdu ay culayska dawladda ay saartay la hadli waayeen ayaa hadana waxa ay dawladda suurtagal ay u aragtaa madaxdeedu in ay soo laabashadooda awood isticmaalaan wararka qaar ayaa waxay sheegayaan in madaxweyne Farmaajo ay suurtagal tahay in uu ka wareego madaxtooyada qaranka isla markaana uu dego xarunta wasaaradda gaashaaniga dalka laga arimiyo kadibna uu u gudbo magaalada Baydhabo inkastoo aan la ogaan karin waxa xigi doona jawiga siyaasadeed iyo Muqdisho waxa ka socda maalmahan hadana kulan gaar ah ayaa waxa uu dhex maray xubno ka socday sida la sheegay dawladda Qatar madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare qeyre waxa looga hadlay waxay ahayd doorashadii waliba hanaanka ay ku dhici karto inkastoo dawladda Qatar ay u tafaxeedaneyso sidii markale madaxweyne Farmaajo xukunka ugu soo laaban lahaa milkiilaha dawladda Fahad Yasiin oo ah taliyaha hay'adda nabadsugidda sirdoonka qaranka ayaa laga yaabaa in xilka uu baneeyo isagoo u tartami doona kursiga baarlamaanka wuxuuna la tartamayaa Faarax Sheekh Cabdul Qadir oo ay isku beeli yihiin taas oo aan loogeyn cid ku soo bixi karta waa baarlamaanka soo socda waxa kursiga uu dagaalami doona Fahad Yasiin iyadoo xilibaannimada ka soke la leeyahay madaxweyne Farmaajo Hiil iyo Hoo wuxuu ka haystaa Fahad oo loo arko mid ka mid ah tiirarka ugu muhiimsan ee dawladnimada waxa ciidamo badan ay dawladdu ku diyaarinaysaa gobollada Gedo Shabeellooyinka iyo waliba qaybo ka mid ah gobollada Baye Bakool madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdi Axiis Xasan Maxamed Cabdi Axiis lafta gareen oo dawladdu ay u sahashay 2018kii in uu doorashadii ka dhacday Baydhabo si fudeyd ah ku soo baxo Axmed Cabdi Kaari Qorqor madaxweynaha Galmudug bishii 2aad ee sanadkan ku guuleystay iyo waliba Cali Abdullahi Hussein Cali Guudlaawe iyo Maxamed Cabdi Waare oo markan ay u muuqato in seefta ay qaadi doonto isla markaana shakhsiyaad dawladdu ay wadato ay geysan doonto Shabeelle waxay ka dhigan tahay in qawaamurta isbahaystay maamulada Landiska ama Jubaland iyo Puntland iyaguna ay dawladdu la heshiin doonto ma cadda sida ay noqon karto siyaasadan dhul seexashada ee socota iyadoo filaa Soomaaliya ay geed dheer iyo mid gaabanba u koreyso sidii ay ku hanan lahayd dib u doorashada madaxweyne Farmaajo
سدح أرن أيا سامين تيدا إلا هيد شركي جرايد وكوقب تي مغالدا هرقيسي عاصمة سومالي لان ساعدة كور مدحوينها مملكات مسبيح عبدي جواب علين توكبحيي سؤالها أي ويدينيين بعض صحافة سومالي لان أيا أغهرين وحا أكو الرمي سيدا أي دولدو يسوح لغامتي لدقال لنك عذر كوفيد 19 حالة دي سبقود أكو الرمي إني واناك سنتهي موسبيحي وحو رباهينتا كسو مغدي إساقو حيران قميس عاد إسلاماركانا أي أغ تغنايين وسيرا كترسان حكوه مديسا وحانا كورمير أي كسامييين وسارد عافمات كسومالي لان كورميركا وسامييي كسوكي وحا موقال كاس سؤال ويدين تي يسيدا و صحفيين تكاور علي جوابها و اي اوباهناين ورباهين تنو السيني اي كدقنيد مد فرين اهان اللوغو ديري مدحوين فرماج و اساقو انت بادن كدلو انتبا ليري باهدا ورباهين تا ورايسي لا تفاف تيرينا مرارك غاركود اي ورباهين تا لايشان دولدو وحا هادا اي وجهي ساحالد اداك مركا لأيغو لادagaalan كعودر كوفيد 19 تدوبقل يالاباتن يالابا اي هادا تريد غارتي عابوغا كوفيد 19 تاس او كدigan ان هادا لاببقل اي تدوباتن اي سيديد قف اي كون كاكاديمان تهي مامولك غوبالك بنادر اي وسارد ورفافين تهورا وحي اوشيغين ان دادكا كوردي مانا يمغالدا مقدشو اي او ديوان جلينيان ان عودر كوفيد 19 اي او جيريو دين لنا عكرانا صورت قلما دا ان ديب لوفا سحود دولماديا دي عالمي غاها اي صومالي يمن جري كوي كبح جري ايا للي هاي وابقول كيب اللحدن وسارد دا قاديد كي دوليست هاود ايا لغي يابا ان مالما كدب اي ديب اوفا سحضو قاديد كا ديارادها اي دالك يمن جري كدب مركي دولدو اي كوفا شلان تيبا ليري حكمين تعودر كا كوفيد 19 هادانا داد بضن ايا قناع سيقود للي هاي ديبو دعوين ايا كوي يمي وحا سيداسو كاليلا فوري دونا badda oo dekedda magaalada Muqdisho ay maraakiibta iman jiray sidoo kale xanniban yihiin taas oo caqabadeedana ay lahayd cudurka corona dawladdu waxay ka fikireysaa arintaas oo lagu tijaabin doono dhowr maalmood hadii kiisaska ay sii kordhaan go'aan kale u soo bixi doono dad badan ayaa wadamada caalamka ku xannimay qaar badan oo safarro dhanka dibadda aadi lahaa ayaa dalka Soomaaliya jooga kadib markii bil ka hor dawladdu ay ku dhawaaqday in la xannibay dowladmadeed caalamiga Soomaaliya ayaa hadda ugu sarreysa wadamada Afrika dadka cudurka uu soo ritay marka la eego wadamada bariga dhaca waxana ay ka koreysa Kenya iyo Ethiopia dadka cudurkan uu soo ritay wasiirka gaadiidka ee dowladsta hawada Maxamed Cabdullaahi Salaad Omar ayaa laga dursugaya warka uu ka soo saaro arintan iyo suurtagalnimada dib u fasaxida dowladmadeed caalamiga ah ee Soomaaliya iman jiray baahi weyn ayaa loo qabaa oo waxa la leeyahay dawladda qudheeyda waxay dareentay dhaqaale jab xoog leh iyadoo canshuuraadka ganacsatada laga qafiifiyay hadana meel waliba ayaa uu ka saameeyay xannibaada dawladdu ay ku soo rogtay caabuqa COVID-19 awgeed gudaha Soomaaliya qaybaha dambe ayaa soo gaarnay Ismaayil ee caasimadda dawlad goboleedka Jubaland codsigii ugu dambeeyay waxa gudbiyay madaxweynaha maamulkaasi Jubaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe waxa uu dalbaday in si degdeg ah uu ku soo magacaabi doono oo baaqiisa uu ku saleysana in la siiyo fursadii ugu dambeysay si uu u soo dhiso golaha wasiirada cusub waa markii saddexaad ee Axmed Madobe uu dalabkan gudbinayo iyadoo laba jeer hore waqtigu ku dhacay xilibanada Jubaland ayaa cod aqlabiyad leh ku ansixiyay codsiga madaxweyne Axmed Madobe waxaana la leeyahay dowlad goboleedka Jubaland golaha wasiirada la soo magacaabayo waxa ka soo dhex muuqan doono xubno kamid ah siyaasiyiintii golaha isbeddel doonka Jubaland kuwaas oo isafgaradkii heshiiska Nairobi ka dhacay oo qayb ka ahaa madaxweyne Madobe ayaa lagu wadaa inuu ku dhawaaqo golihiisa wasiirada cusub waxaana la kordhiyay xilliga lagu soo dhisay golahaas oo ah markii ugu dambeysay hadii aysan waxba isbedelin dhinaca kale wararka Jubaland ayaan ku guda jirnay Iimaan Cadow Kaarshe gudoomiyihii degmada Garbaharre ee xilka qaadista lagu sameeyay ayaa si cad wuxuu u sheegay inuu yahay gudoomiyaha sharciga ah ee degmada Garbaharre wuxuu diiday xilka qaadista uu ku sameeyay gudoomiyaha ku xigeenka gobolka Gedo Aana kusimaha gudoomiyaha gobolkaasi Iimaan Cadow Kaarshe wuxuu sheegay inuusan aqoonsanayn xilka qaadista lagu sameeyay waxaan ahay gudoomiyaha Garbaharre waxaan ku magacaabnaa dikreeto madaxweyne oo sharci ku dhisan iyo dastuurka waddanku leeyahay qofka mas-uuliyadda hayana waana loo dhiibaa waa laga qaadaa laakiin siyaabo uu xilka ku waayo iyo siyaabo loogu dhiibo oo dad gaar ah ay leeyihiin oo u dhiibi kara kala jira la sheegtay gudoomiyaha ku-xigeenka gobolka warqad dikreeto aana ku soo saaray inuu gudoomiyihii degmadana bedelay gudoomiyaha magacaabay waxaanu sharci ma ahan mar
Alexandria sharciga haloon noqdana wuxuu ku jawaabay aniga waa la soo diray dawladda amar isoo siisay dhexe sidaas dhexda la igu yiri si kastaba waxa laga cabsii qabaa xurgufta iyo xiisada ka dhalatay diidmada iimaan cadow kaarshe iyo xubnaha maamulka gobolka gedo dawladda u magacaawday iyadoo digniin laga bixinayo in isku dhacyo ay halkaasii ka dhici karaan hadii aan la dhexgelin halse in milishiyad ka tirsan kooxda dawladda islaamka isku magacaawday oo 126 dagaalyahan ahaa lagu dilay howlgal laga fuliyay gacanka Sinai dawladdu waxay sheegtay in weerarkaas uu ahaa mid si qorsheysan laga fuliyay iyadoo 18 kamid ah la dilay sabtidii 7-kan milishiyada kooxda Daacishta ayaa waxa iyaguna sheegeen in 8 ka tirsan ciidamada ay ku dileen weerarkaasi walow dawladda Masar xogta ay soo gudbisay ee in ka badan 100 dagaalyahanadooda Daacishta lagu dilay aysan ka hadlin ciidamada amaanka ayaa labadii maalmood ee la soo dhaafay howlgalo isdaba joog ka sameeyay gobolka Sinai ee dalka Masar waxaana dhowr mar weeraro ay ka dhaceen halkaasii gudaha dawadayaal intaas ayaan ku soo gabagabeynaynaa wararka Soomaalida iyo caalamka